مدن الجدومية حلبان هذا الشرف تله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مدن الجدومية شرع كان وحكم دي هاي شروع ظهرت أمهم صندل كأنه المركز لقى الله يو قحوتي يو بركة يو مجن جلي الدون وحامس كحدين كسر دعيسا ليبيا يو دبعت هذا ضد كأني قحي يو كبسي يدلكي يو دبعت هذا الصومر أمس عنك صار دعيس أنت قربها أقع حذينا ويجرنا يا أنت قحوتي نمو وحي تاعي قحوتي هرت وحواء قفك أنت صار قح مال وحيو كاسا قحوتي لها بعدين قلي الدون بعدين قلي الدون مركل دهانا وحواء إنه سوالف دهانا بعدين كانوا maganta aad baan runtii u xitraamnaa waana ku fiicanahay magan markii la dhaw sawto family balagay ama family kale oo imaado oo magan galiya ka dhigto dhaqankeena suuban wuxuu dhaha maartay qofkaasi lama taaban kara lama dili kara haduu xataa qof soo dilo marka magan galiya doon markaas waxay noqonaysaa qof soo galay siduu rabaa ku soo galay wadanka ku soo galay waxa ku soo haray barakacayaasha barakacayaasha dalkeena barakacayaal uu jiri jiray dakor abaare markay dhacay ee ragariya sharciiga hadda ka horeeyay la saxiyay leelitirka sharciye muhiim u ah dalkeena weey ee sharciyana waa sharciyana waa soo lahayn oo dalkeenu wadan macnaha hadda dib u yeeg leelidi dawladnimo ayaynu sameeyneynaa manni dawlad hadda dhalatay oo bilow ah manni marka waxaan u mahadcelinayaa runtii hay'adaas qaxootiga iyo magangelyo doonka sharciga ay noqontay gudidi ka soo shaqeysana runtii aad bay u mahadsanayeen runtii aadna muhiim buu yahay sharciyan inta markaan ka gudbo hal qodob baan anigu dhilaa halkaan hal ugu daro inkastoo gudidu dadaaleen waa qodob waa cutubka shanaad qodobkiis 28aad go'aaminta qaxootinimada waxay ahayd markii hore 7 xubnood bay ahaayeen dadka go'aanka ka gaaraya haddana 7dii waa laga soo booday waxa loo soo booday 3 waxaan islaahay arintaasi aad bay waxay ahayd in dhaxdhaxaad lagu celiyo 3na waa yar tahay 7na waa badan tahay 9 baa loo booday marka arintaas waxaan dhilaa gudidu halka ha saxaan 5 ha ku soo kooban sawto waxaan rabnaa wax oo maanta kaliya maayna wax oo mustaqbalkeena ama dalkeena mustaqbalka dambe iyo majalka naga dambe ay ku dhaqmi doonaan weey marka 5 xogaa waa iska macquul baan islaahay 3na aad buu yartaa 9na way badan tahay marka bal inta ku dhaxaysa halkaas ha laga raadiyo qodobkaas intaasan ka dhilaa tan kale hay'adaha ama wasaaradaha dalkeena runtii khaladaadyo badan baa ka jira oo u baahan in la saxo waxa laga yaabaa wasaarad mashruuc ay lahayd ama development ay ayadu lahayd inay sameeyso ayaa intii laga qaadaa hay'ad kale la hoosgeynaya arinta ayadahana waxa weey waxay dhib ku tahay runtii waxa laga yaabaa markaas inuu qofkaas awood u haysto laakiin kuma uu fikiray barito inuu tan uu ka soo qaaday lafteeda la hoosgeynaayo marka mudane gudoomiye hay'adda qaxootiga qaranka ayaa la oran jiray markii hore hadda waa hay'adda qaxootiga magan galiya doonka iyo barakacayaasha waa saas waay maad iyo barakacayaasha barakacayaasha soo horreeyaan sarado waxay leedahay barakacayaasha soo horreeyaan laakiin waxa waaye almuhim waa muhiim waa runtaas barakacayaasha dalkeena marka waxaan aad u codsan lahaa mudane gudoomiye hay'adaha shaqooyinkooda in loo daayo oo hay'ad kasta shaqadeeda loo daayo tii meel laga geeyana la soo celiyo waynu garanaynaa institutionada dawladda sida u dhisan yihiin taasna waan codsan lahaa runtii
tan kale waxaan rabaa inaan runtii aan u mahadceliyo dhiirigeliyana mudan gudoomiye qodobka kuma jira ajendaha laakiin waxaan ku qasbanahay madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa jiidda hore dagaalka ku jira gudoomiye nuurna waa la yar afdhabay laakiin maaha waa inaanu ka hadalnaa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa jiidda hore ku jira ciidamadii xoogga dalka soomaaliyeed baa jiidda hore ku jira macawisleydii baa ku jirta ciidamada noocayiin oo dhan baa ku wada jira marka waa inaynu halkaasi aanu uga hambalyaynaa oon dhiirigelin aynu ka muujinaa innaguna mowqifka inooga aadan waad aragteen baan u malaynayaa wasaaradaha waxay isu xilqaameen inay ciidanka jiidda hore ku jira ee dagaalka ku jira ee inoo dhimanaya innaguna aan air conditionkan aan hoos fadhino cadaalad maahad moodaa marka waxay la tahay haddaynaa wax kale ku tari karin inaan wasaaraduhu say uga qayb qaateen geelan ay u qalaayaan iyo ay waxay la socdaan inaan qayb ka qaadanay inu qaybtii inaga aadan inaga aasi baarlamentari inaan ka qaadanaa ila quman runtii arrintaas tan kale waan ugu dambaynta waxaan aad iyo aad waa idin mahadcelinayaa gudoomi waad mahadsan tahay labadii guddi ee shaqooyinka hadda tii la asixiyey tii kale soo qabteen waa mahadcelinaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu